gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Ahmed Maxamed Haashi oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf u dhaxeeya xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maalmihii u dambeeyay warbaahinta isu marinayay eedeymo. Waxaan u sheegay gudoomiyuhu in eedeymahaasi ay ka dhasheen xanaftii doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, isagoona ugu baaqay xildhibaanada labada dhinac u kala fadhiya inay bulshada u shaqeeyaan isla markaana aan la gaadhin xilligii la mucaaradi lahaa guddida fulinta ee golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waanada golaha deegaanka ee u jawaabaya way iska jirtaa inay doorashadii laga soo bilaabo ay xildhibaanada golaha deegaanka ay qaarkood qaar ka mid ah ay xanab shari ku dhex jirtay ka dhalashay doorashadii oo maayarkii la isku qabtay uu ka mid yahay. Waan isku daynaa anagu inaanu isu keenno an xildhibaanada golaha deegaanka heshiisiino weli, laakiin noomay suurtagelin. Taasina waa gola deegaan way dhammaan doontaa, ma aha gobolka Saaxil un maaha, gobollada kale laftooda dee way ka jirtaayo maayarwalo muxuu ahaa dee iminka xilka hayaba way jirtaa inay cid golaha deegaankii dee ku kacsan tahay. Waxa weeyaan maayaradu saddex bilood bay xilka hayeen, maayaradu weli wixii loo dhiibay tababaradoodii baa socda oo shalay toolaba way arkayseen. Ma jirto maayar weli xilli lala xisaabtamo ay gaadhay. Marka xildhibaanada golaha deegaanka ee doonaya inay maayir xilkiisa ka hadlaan, waxaan odhan lahaa anugu taasi maanta hawsheedii maaha, mana taagnin muxuu ahaa wixii hawlay, laakiin inoo yaalla ee kale oon saxanna mashaariicda jirta ee socota ee gobolka ka socota. Marka hore maamul baa xil saaran, wuxuu leeyahay qaab loo kormeero, qaab inuu wixii u socdo iyo wax ka duwan inay jiraan lagu eego ayaa jira oo lagu monitor gareeyo. Marka annaga iyo cidda kale ee fanka bixisayba xukuumad ahaan iyo cidda fanka bixisayba. Gudoomiyaha oo aanu wax ka weydiinay dadka danyarta ah ee la sheegay in laga rarayo xaafadda Xoreebo ee degmada Berbera ayaa waxa uu kaga jawaabay. Waxaa halkiis haddii laga kaxeeyo uu xumaadaa. Halkan waxay kasoo bilaabatay muxuu ahaayey gurigii sooyaal ku jiri jiray, dad jilicsan baa ku jiray oo mujaahidiintii inay dowladdu meel dejiso oo aanay dibadda u daadin anagu xilkuna saarayn. Kuwan imika xeraabooda deganna dee waa dadkaygii oo jilicsan oo iyagu xilku anaguna saarayn. Labada midnaba dibad loo tuuri maayo, mid waliba meeluu dego oo uu si fiican ku dego oo ku noolaado anaga noo taallay ka mas-uula. ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Ahmed Maxamed Haashi waxa uu fariin u diray xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ka soo baxay maalmihii u dambeeyay safarka ku joogay magaalada Berbera, isagoona ugu baaqay inay ku ekaadaan inta uu sharcigu ka siiyey kormeerka ay ku marayaan gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Xildhibaanadii golaha wakiilada ee gobolka ka soo baxay markii ugu horreysayba markii ay soo baxayeen maamulkooda, xildhibaanada waxa noo soo qoray qoraal uu ku sheegayo inay gobolka soo booqan doonaan gobolkii laga soo doortay oo ay xaaladda ay u socdaan xaaladda gobolka. Waxaanay ahaayeen kormeerka ay ahaayeen xildhibaanadu halkan ay markii ugu horreysay aniga igu yimaadeen. Kormeerkaasi xaaladda horumarineed ee gobolka iyo wixii ka dhiman bay u socdeen. Waa niman dee gobolka laga soo doortay, taasina waxa weeyaan waa mid gobolka anfacaysa. Haddaba xildhibaanada golaha wakiilada, anigu waxaan odhan lahaa un wixii ka baxsan shaqadiina ee aan munaasib ku ahayn inay ka leexdaan un baan usoo jeedin lahaa iyaga. Shaqadu nidaam bay leedahay maro, golada xildhibaanaha warbixinta gobolka oo dhan dee xafiiskanan ku siiyey u yimaadeen sabaysab baan uga waramay. Riboodka gobolkana dee anaa ku shaqadoo waana gobolka mas-uula. Marka shaqadoodu waxaabay ku ekeedba, marka hore waxa kale waa dheeraada inay warbixinta aan siiyey un qaataan intaasi ku ekeedba. Macnihii anigu kuma leeyahay khaladkaasay sameeyeen, laakiin nidaamka shaqada ah marka uu mas-uul yimaado gobolka ee uu gudoomiyaha gobolka warkii ka qaato inaanay waxba ugu harsanayn. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel
baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyey dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xiro akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile-kaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group